barasabka gobolka Sanaaga ayaa xariga ka jiray hotel cusub oo laga hirgeliyay magaalada Ceergaab oo kaas oo loogu magacdaray Martisoro kana kooban hotel cunto cafeteria iyo hoolka shirarka oo casri ah munaasabadii lagu daafuray hotelkaasi way ka soo qayb galeen masuuliyiin tira badan madax dhaqameed salaadiin dhalinyaro aqoonyahan haween iyo marti sharaf kale ugu horeynba waxa halkaasii ka hadlay maxamed axmed bulxan oo ku hadlayay afka hotelkaasi iyo yasiin saalax ducale iyo waliba cabdirsaaq axmed bulxan oo ah mulkiilayaasha hotelkaasi meel geliyay kuwaas oo dhowaan dalka dibadiisa ka soo laabtay goobtan inuu caawa fadhina waxa weeye makhaayadii ama hotelkii la oran jiray qudis hudaalkii qudis dib u habeen weyn baa lagu sameeyay sida aad ma aragtaan iminka aad baa loo ballaariyay magiciina waa laga beddelay qudis iminka waxaa la yidhaahdaa martisor marka waa la casriyay hoolkana arkaysa hoolka shirarka cuntadu waa diyaar qol gaar ah oo ballaaran haweenka ayay u gaar yahay qol baa jira dambe oo fadhi oo galabtii la wadayaasha dhallinyaradu habeenkii joogayso internet buu leeyahay meel kastoo aad joogtid qudus waxay dhashay martisor waxa weeyaan waad aragtaan deesee u qurux badan tahay dhawaada hotelka kusoo dhawaada the welcome waa idin soo dhaweynaynaa sidoo kalena waxa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceergaab wax garad madax dhaqameed aqoonyahan iyo marti sharaf kale oo dhammaantood soo dhaweeyey hotelkan cusub ee la furay waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galay xafladda qiimaha badan ee lagu dafurayo hoteelka qiimaha badan ee martisor waxaan leenahay hoteelku caawa wuxuu u baahan yahay inaynu ducayno waxaan leenahay ilaahay ka dhigo kii wax laga dheefo sida la sheegay waxa weeye meherada ha la soo camiro lacagtana ha la bixiyo xafladdan habeenkii hore aanu fadhinayna qudus bay ahayd caawana iyadoo martisoor ah oo intii ka ballaadhan oo runtii aad loogu farayaraystay ayaynu soo dhaweynaynaa ganacsiga allaha barakeeyo waana soo dhaweynaynaa waana ugu hambalyeynaynaa mulkiilayaasha ganacsigan inoo furay haddaan nahay jaamacadaha kulli anaafkooda ku hadlaya waan la shaqaynaa haddii dheeraado hudheelka la shaqaynaa waan ballan qaadaynaa insha allaahu inaan noqon doono kastamarka ugu horeeya uguna wanaagsan ee lacagta u hura martisoor waxaan kale haddii cunto iyo casimad la doonayona martisoor ogow haddii siminaaro la doonayona martisoor ogow haddii xaflado iyo mehero la qabanayona martisoor ogow madaxda gobolka waxaan leeyahay suuqa saraa ku jirtaan isu cadila allah haydiin barakeeyo tacabka allah haydiin xasiliyo insha allah waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysataan mulkiilaha iska leh hoteelkan waan u mahad celinaynaa waan dhiirigelinaynaa waan garab istaagaynaa waxaan ilaahay uga rajaynaynaa mulkiilaha maalgeliyay inuu ilaahay u barakeeyo wanaag horumarka ka socda iyo hudheelada laga furay ee casriga ah ee u ee kuwii istaarka ah ee caalamka ka dhisnaa hudheelkani waa hudheel sarsalaaba u hura hantidiina waxaan u hambalyeynayaa mulkiilaha hoteelkan martisor inoo furay ee ku soo kordhiyey gobolkeena Ceergaab waxaan leenahay jasakallaa khayr wax fiican baad soo kordhisay aad baa iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mulkiilayaasha hoteelka martisor inoo furay hudheel qurux badan wax weynana anfici doona haddaan nahay deegaanka Ceergaab gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha arti suldaan saciid suldaan cabdisalaan iyo barasaabka gobolka Sanaag injineer axmed cismaan xasan oo geestooda hambalyeeyey mulkiilayaasha hoteelkaasi cabdi bulxan iyo yaasiin aad baan ugu mahadnaqayaa aad baan u soo dhoweynayaa hudheelka martisoor xafladdan ay halka ku qabteen iyo furitaankiisaba run ahaantii cabdi wuxuu ahaa raggii reer Ceergaab oo hore marka aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan u baarigaynaa mulkiilaha hoteelkan oo aan leenahay baarakallah waayo dalka dibaddiisa wuxuu ka soo shaqaystay buu ku soo celiyey gobolkiisii ku soo celiyey sida inoo sheegay xaalado badan oo nabadgelyo darro baa loo tilmaamayay laakiin uu ku soo calooladaygay hantidiisiina waxay ku aamineen inay halkaa ka dhisaanay geliyaan
waxaan leenahay ilaahay uu ka siinaya wixii aad heshay ilaahay kuu barakeeyo ayaa numarka koowaad ku leenahay. Si kastaba ahaatee waxaa xusid mudan in goobta laga hirgeliyay hoteelkan cusub ee Martisoor hore loo oran jiray Hotel Qudus. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Cergaabo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees